soo dhawaada soo dhawaada reer Facebook ikhtiyaarta wiilal iyo gabdhaba waa sirb ixtiraam oo idin leeyahay ku soo dhawaada live video gayga hal soo dhawaado maxaa la hayaa meel kasto dafaa caalamka aad ka joogtiin waxa rajaynayaa waqti wanaagsan inay idin tahay wanaagahay waqtiyo kala duwan ayaan ku jirnaa dafaa caalamkan kasoo kala galaynaa beryahan ismaynaan maqlin ismaynaan arkeen waan iska yara mashquulay muxuu ahaa lirabid waan xanuunsaday markaa waan siira baxnaaninayay yaa hawluna way igu badnaayeen soo dhawaada shaahiga baan cabayaa qac markaan ka siiyaa indhaha wahabka duulaya mana waasho mana wareero naxaarisna waan kala wareegnaye wallahi waaba gabyi karaaye hoyaala hoyaala tol maanta gabay maydin ku sheekeeya ilan gabayga la sheegayaaba qof muhiiman sugayaa oo aan doona inaan surbaraysan kaga dhigo markaa inta ka horeysa candarbaqashkayga u dulqaataa gabaygu waa hadal laysku qurxiyey oo laysku habeeyey marka iminka haddaan gabay idinku sheekeeyo idhaahdo hoyaala hoyaalayay hoyaalayay hoye wareer facebook soo dhawaada waa gabyi karaa laxankii gabayga waan hayaa soobaha ya soo dhawaada oo haysmaartiyaynine hoyaala hoyaalayay hoyaalayay hoy war gabay gabay ku fiicanta waayo hadalkiba isku xidhiin muhiim ma ogtihiin dadku inay gabay ku sheekeeyaanba maanta waa idinka qoslinaya waan idin xaraabaynaya ilaahay bay mahadi uu sugnatay inaynu is aragne hoyaala hoyaalayay hoyaalayay hoye alla eesh calaa gabay qof iga gabay wanaagsani ma jira calam buraanburka digadan ka ahay wallaahi buraanburka habkiisa xataa ma hayo laakiin sayidka muxuu cabay sayidku caanaha geelu cabi jiray laakiin qolaa ka sabaysaa la yidhi sayidku waa la yidhi caanaha geela allaha u naxariistee waa waree qof igu qaaliyaa soo galay soo qor soo qor soo qor soo qaba soo qor surbarays baan idin haya maanta saynab ixtiraam cantarabaqashkeeda waa laga yara dalacaya waadii baahantihiin laakiin aad idinka qosliya ana waa idinka qosliyaa runtii ya surbarays diyaar ma utihiin surbarays soo qaba soo qor abowe soo qaba soo qor he soo qabso qof nagu qaaliya caalamka ku qaaliya bulshada ku qaaliya soomaalida aad wada jeceshihiin oo idinka qoslinaya dhinac walba xabada u tuura soo qabso qofaan ogahay nagu qaaliya surprise weeyaan kamaradu dhankaagay kusoo maqan tahay ya wax fiican oo sheeg wax fiican waxaad u taqaanid baa laga yaaba inaan anugu wax inu aqaano qofa wuxuu yidhi cantarbaqashka saynabay naga daaha cantarbaqashka naga daayo wax fiican noo sheeg aniga waxaa laga yaaba inuu cantarbaqashku ila yahay high quality inuu ila yahay wax wanaagsan waxaa laga yaaba adiga wax ku farxad geliya inuu aniga i farxad gelin waxaa laga yaaba wax adiga kaa qusliya inuu aniga iga qoslin waxaa laga yaaba waxa aniga aadka iga qusliya inuu adiga kaa qoslin marka isku dadku isku aragti maaha walaaltaa waxaa laga yaabaa cabdiraxmaan m muuse aad baad u caqli badanta isoo qaba soo qaro isoo qaba soo qaro isoo qaba soo qaro marka dadka qaar baad arkaysa waxay soo qorayaan nagadaa waxaa soomaalaynoosoonaxaana ka hadal wax fiican ka hadal anigu waxa iga qosliyaan wax fiican u aqaanaa waxa igii xaraabadan wax fiican u aqaanaa farxaddan wax fiican u aqaanaa
inaan waxba lala yaabin oo macnihii aan bili aadanka lagu mashquulin baa wax fiican u aqaanaa, in open minded la noqdaan wax fiican u aqaanaa, qofku inuu niyad furnaado bili aadanka ku mashquulin baa wax fiican u aqaanaa. Inta iga qoslisa isku doon baanu nahay, inta iga qoslisaan wax fiican u aqaanaa, inta aan la jaan qaadaan wax fiican u aqaanaa. Isaaqaba saaqaro qof nagu qaaliya surprise baa ka dhigaya. Marka waxaad arkaysaa dad serious oo aad moodid inay baabuur rarayaan oo diyaarado macnihii markab rarayaan oo cadhaysan oo awr rarayaan oo maxay ahaydee awr inay cayminayaan bad moodaayo ay macnihii hawl ay wadaan oo hawshaysan oo ku odhanaya waxaas nagada waxaas waa la yaab waxaas waa xaq no waxa weeyaan waxba layskuma adkiya diyadan waxa weeyaan just relax. Nolosha easy baa laga dhigtaa. Nolosha easy way noqonaysaa haddaad adigu easy ka dhigatid. Haddaad adigu isku adkaysidna waxa weeyaan way adkaanaysaa. Okay. Waa kugu soo maqanahay kabaradu dhankaaga soo maqan tahay. Kabaradu biyo kaa jabtay. Kamaradu miyay kaa jabtay? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عادي يا دوكو سلام يا سينم. شارك عليك. احترام عادي يا دوكو سلام يا. وحنا كلا سلام يا برشيد أنا كنت سلم ما أنت فون. سلام شرف يقول قدوما. رقية تمر. عادي عاد بلين سلام يا مروي مدنيا وسلامتين. وأنا لو هاي وين لقى هذا وين لقى؟ المرتيلة واحد نغير شيء صار مع نغسي سا محوها مرتيلة صومالي cultural art كي أتكفر تاي لندن معنيه محوها سنتر كي مارك تاي لغن كا سوغان تا دلن يرادة مارك تاي يوت كا مارك تاي صومالي يوت كا مارك تاي دي مارك تاي لغن كودة كبريسي سوغان تي maareeytay af Soomaaligi kabaatajadi diinti wax kasta lagu barayay oo ahaa ee murtiile Somali cultural art wada adigu waxa ma santahay ha aniga dadu ma santahay hadda waxan furnay center ah la yahdo muxuu ahaa Somali artist tabatana ummad badan aan doonayn inaan sameyno marka waxa la gaamiyay in laga dhigo murtiile Somali art and culture laga dhigo waayo Soomaalidu aan ka dhiganayeen Somali ida oo ah mid dhaqanka maanta uu ka dhaxeeyo afka heshiisku ah dhaqanka heshiisku ah laakiin siyaasadda aan heshiisku ahayn mar haddii dhaqanka caynka ayaa waa in la sameeyo weena caruurteeni inaan barno afka Soomaaliga UK joogtay ama Yuruba waa inay afka Soomaaliga qoraan waa inay akhriyaan waa in maxuu ahaa buug tii carruurta la qoro oo filimada ciyaar kartoonka la sameeyo marka diwaan sameeyay waa maxaa waa kan xafiiskan waa xafiiskii maxuu ahaa aan ugu talagalay inuu lagu hawlgalo waa istibshiile oo maanta ayaan aan furnay waxaan ugu mahadnaqayaa dadkan aan ugu mahadnaqayo oo ay koo ka tahay Yurub Maxamed Daahir iyo Masadiin iyo Abukar ugu mahadnaqayaa hawshan ila qabay qabanqaabi marka waxaan isku dayeynaa inaanu caruurta jeelasha ku tirsan ugu tagno jeelasha oo aanu bal waxa lagu xiray ogaal ka noqono u geyno buugtii Soomaaliga ahayd dhaqanka u geyno sijaayadihii u geyno kutubtii u geyno aan soo booqano waxaan kala doonaynaa inaan otaal u yahay inaan wacyigelin ka sameyno carruurta Soomaalida ku xiran jeelasha oo aan filim ka sameyno
in aanu muxuu ahaa hooyooyinka obadka laga qaaday ee sida muxuu ahaa qaldan looga qaaday inaanu film ka samayno, xitaa soo casuuno oo drama ka samayno, soo casuuno oo tiyaatar ku soo casuuno, kuwa ka qaadaya socialka ka qaadaya aanu kusoo casuuno oo aanu matelno hooyada Soomaaliyeed, qiimaha ay leedahay iyo ubadkeeda say u jeceshahay. Soo artiman marka in caruurta Soomaaliyeed afka Soomaaliga la baro oo galaas laga dhigo kuwa yaryar gaar loo baro, kuwa waaweyn ee afka aan aqoona la baro si ay u akhriyaan Soomaaliga una qoraan, dabeetana af Soomaaligana saa loo baro, in culturekeena lasoo celiyo, in gabayadii bandhig loo sameeyo TV kasta oo Soomaaliyeed ma soo daayo gabay. Marka waxaan ku talagalay in aan waayo anigaa kula hadlaya gabayo badan baan hayaa, laakiin haddaan TV tago oo gabay u duubo beri u masaxaya sida warka warkii shalayto sida u masaxay ayuu u tuuraya. Kayd ma laha, halka maan ka sheegay kayd ma laha. Ay ku soo celiyaan oo gabaygii aan masaxay soo tuujiyey ee aan ugu talagalay in lagu celiyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo oo ummadda laga dhaadhiyo, aan ugu talagalay kaydka ahaa sida muxuu ahaa xayaysiin laga baxay ama sida war laga baxay bay tuuraan. Wararka lama tuura bay kowdhidi waxaa jirtay maraan TV bay soo dalbado yii kaale gabay noo tiriyo, gabay baa noo tiriyey. Wiilka bacdi bay yidhaahdeen kaale gabay noo tiriyo kimeeyey, kii waan masaxnay, kiiun baa lagu celiyey, masaxa waa fiican yahay, hadda kii ma lagu celinaya, haddana markale yidhaahdeen kaale maya qosolka maan ku sheegaya maya wax kulama meega u fiirsanayaba gabaygu magu celiyay toddoba goor bay ga duubeen, ana waxay moodeen gabay kale inuu yahay. Marna barta kaan uga bilaabaa marna dhexdaan uga bilaabaa ilaa cad waynay recording sameeyaan sida wadamadan horumaray oo anytime ay soo deyn karaan gabaygaaga oo dhahan gabaygii Faarax Murtiile oo anytime la soo deyn karo, waynay kayd leeyihiin dadkan, waynay kayd yeeshaan. Soomaalidu kayd ma laha iskabataasi markaan ogaaday anoo ka xanaaqsan inay gabaygan tiriyeen masaxayaan baan kuuli, markay ii yeelaan kiyun baan ugu celiyaa, dabeetana ma garan ma oranayo war waa shalabaad noo ma oranayo ma garan waayo magu daneynaynde. Haddana marka la yeelo skiim baan xagga dambe kasoo bilaabaa kose kan baa kii kale hore ka fiicnaabay, hadda waa kiyun. Waxaa laga jeedaa yani taas waxay keenaysaa usashii la-aanta iyo itashan la-aanta iyo fiiro la-aanta. Maanta miidiyaheenu kayd ma laha, miidiyaheenu dadka inta waa ma soo daayaan, ilaahay baa muxuu ahaa la dilaya in aanu ka haybaysamayno. Marka waxaan ku baraarujinayaa please and please caynkaas ha la sameeyo, anaguna waxaan isku dayaynaa inaanu yeelano mid kale oo madax bannaan oo bulshada wax fiican soo gudbiya. Marka wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha aasaasiga in ummadda iyo centerka ku saabsan yahay uu samayn doono insha allah. Insha allah adigaa kaydka noo samaynaya haddii aanu ka weynay maxay ahayday maaragtay Soomaalida meelihii wararka ay kasii daynayeen, haddii kayd laga waayo waayo dhalinyarada soo koraysa, jiilalka soo koraya waxay u baahan yihiin suugaanti, wax u kaydiya, laibrariya u sameeya, qora, meel u dhiga. Nolosha adduunku waxa weeyaan waa qoraal, waa wax meel la dhigay, history weeyaan, noloshu waa history. Iyada is qoraysa waa in la qoro, gabay kasta waa in suugaanti la qoro, waa in meel la dhigo, waa in qof kasta maanta ciroole oo muxuu ahaa siqiir kasoo socda ka dhalan doona kulli meel ay ka raadsan karaan, waa in la helo. Dadka gabyi tiray oo kale waa in maaragtay history bugaagtooda la daabaco, waa in meel la dhigo gabayadooda. Saasaa wanaagsan. Marka insha allah taadaanu ku faraxsanahay inaad fikraddan keentay, inaad dhalinyarada caawinaysid, luuqadoodii baraysid, suugaantii afkii suugaanta maxay ahayday maadigii Soomaaligii maaragtay maadi ahaan diiniya wax kasta aad adigu maanta meel u samaysay oo ra'yigaa runtii anigse ixtiraam ahaan wallahi aad baan u jeclahay. Waxyaabaha aan dhowr jeer ka hadlay oon hadda ka hor ka qayliya oo idhi war waxyaabaha historiga ah meel dhigta library sameeya, meelo multicultures, meelo Somali cultures sameeya. Dadkeenu waa inay caruuraheena ama xataa qofka weyni marmar buu u baahanaya inuu raadiyo suugaantii hore. Anigoo kale waan rabaa inaan ogaado maxay ahayday abwaaniintii waxay qoreen adigoo kale gabayada qaarku wax kasta inaan helaan rabaa. Marka it's good inaad noo samaysay maanta meel loogu soo higsanayo, meel dhalinyaradii maaragtay ay ka heli karaan suugaantii, at the same time diinta barayo. Wallahi aad ku faraxsanahay, shaqo wanaagsan baad samaysay Faarax Murtiile runtii.
وكوكو جرب تاجن هاي دتكو حتى وإنا يسبورك سيام بن أنا جو رأيي هم بقول درسني وحياة بها سو كله وإن قف كله عاوية حتى يسوا عاون دلبن وإن لا سبورك ريا ويا قف يري دلين يردي بن حدنا بن شلش وقول تجيا عاون يا إن معنيه محو هذا قن كود كوسو دبالة يا إن تاسي وحويا وبوح لوبة هي هاي بقف كله سو كله إلا فنجر ريا بقى رنتي ويا قف هني وحوي لكن هناك اشخاص وراء إن أنا هندي قال كان شوقة يا باكستان قال كان شوقة ويا غانا أفكيسة ويا غانا لغان كيسة ويا غانا معدات كيسة لكن المهم قال كان شوقة ما يا سوماليين ما يا غانا أفكيسة سيف عن وجه الله لغان كيسة لما يا غانا لغة ما شيخين مركاو حنش علان لها إن أنت أنا لقى عاوية أنا قتارك كيجا أما هملاذ يروح ويان إن عروس سوماليين أو سوماليا أو إنغريسة إك سومالي إنغريسة ما سو maha somali yani aan dhaqankeedii wadano dushana ka somali oo midabkii wadata hoostana ka cadaana maaha ina somali dal ku dhashay ina somali ku dhalatay oo hadana yani dhaqankii sidata oo afkii sidata oo nool oo xaya oo xitaa in ku bedelano madaxda xagaas ee wareersan aan ku bedelan karno de imi ka ina galan ku dhashay ama ina tan ku dhalatay sida kale maamulka iyo way ku fiican kartaa may maamulka way ku fiican kartaa maamulka administration ka laakiin hadii wada kale geeyo لكن هذه وده كله جيو دقن كي ما لك في عنا ما قرنا تدك ما أفكرنا يسوع مكوين لهلا أنا هذا لكن خلاص ماله وش مالك ما ها وين لهلا مهما تتهوي ده خلاص كمالي هدي أنا environment تجو برين and community جيسو برين وارد كي كل ده دالين دقن كي المهاس مينو خل مينو قاعد صار كرنا so inu inu inagu la dadaalo maaha as a somali community as a parent as a maaragtay abwaaniin so inaynu xoog saarno soo maaha ilmaha maaragtay dhalinyarada aan dhaqankii waxba ka garanayn marka horseed wanaagsan baa tahay you are a good role model role model wanaagsan baa tahay runtii and waliba waxaan aaminsanahay faarax murtiilo waxyaabahan oo kale maaragtay even wadanka aad joogtid dawladda haddaad u bandhigtid inay kaa caawinaysa xagga financially anigu taasan hubaa may fahantay may dadkeena badee muxuu ahaa inaga badaa laakiin muhiimaddu waxa weeye waa khasab walaalo because waxa weeye ayaga u baahan ayaga maanta ku baahan waxyaabahan aad bulshada u soo bandhigtay maanta ayaga u baahan ilmahooda u baahan dadkooda u baahan waanu ku baahanahay way u baahan yihiin marka inay ku garab qabtaan waa wax dantu ku jirto dadkeena may fahantay dantu ku jirto waa yaqo dadku soo maray himadu waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxa sax ee muhiim ah hadii ay wadankooda jecel yihiin hadii ay ummadooda jecel yihiin waxba yaalay qalbiga ka dhoofsanan wadanka ka jooganay kuwa halkan jooga ku tabcaan kuwa halkan jooga waxa ka dhigan kuwa halkan jooga muxuu ahaa waa inay dhaqankoodii iyo afkoodii ku dadaalaan waa inay mideeyaan waa inaan iska warhayno waa in carruurta la jeelasha lagu shaqo ka warhayno waa in muxuu ahaa ka warhayno hableheena waa inaan lamadeena ka warhayno waa inaan ka warhayno muxuu ahaa qoysaskana dumaya waa in carruurta la qaadanayo ka warhayno waxaasna waxa keeni karta Soomaalida maanta ka midaysan tahay waa luqadda iyo afka weeyaan iyo dhaqanka weeyaan markay dhaqanka lagu noqdo muhiimadu weeyaan waxaana aad iyo aad u waa runta kuwa bilwadaha bartay
وإن رهاب لا سمية ضيدت كانوا ما يقانان اللي يرضى معركة فارح مرتيلو إن بالوضح وعوين برتاي سيدا معركة الكحولي كان نقضي إن محاها دراج عادي كان نقضي أو دراجوين كلاقب صدي تي وايد عن الدنيا ذا وما ذا نبر برتاي وحكي سينو يلاننا ما هينا نقول يا ابنا نقف كيس تي تكرنا وين نقف كيس وشيء دنا هي معركة الكحولي نقضي وين رهاب كجينا إنك هو يسكت دوبن as a family وين رهاب كجينا لدرنا هنلا عويه ما لا لقى سو ما يرو sida drugs ko kale halka Soomaalidu way qarsadaan waxaan in yar baan kugu daray anigu waxaan arkay hooyooyinka Soomaalida ilmihii balwad bartay oo alcoholic noqday ama daraagada tawaayeen bartay oo u baahan professional help awin wen oo professional help u baahan ayay koodanaysa inankayga waxa uu ku maqay email notification ku maqay inankii oo xiran inankii oo balwad loo xiray inankii oo meexeyde meel dhacay oo jabsaday marka waxaan u baahanahay hooyooyinka Soomaalida Soomaaliyeed iyo waalidinta Soomaaliyeed intay ka baxaan waxyaabaha khiyaaliga ah ilmahooda inay caawiyaan in maxay hadii adigoo kale maadaaba furtay meeshaas de waxaad tahay qof maareeyay ka caawinayo kula yaabi doonin oo doonaya inuu ilmihii dhiriga ka soo saaro kiibalwad ku jiray ki maxay ahayday jeelka ku galayay dambiye maareeyay minor is ku galayay dambiye yar yar in waxa soo dhan laga caawiyo oo loo furo oo meelaha maareeyay rehab ko kale lageeyo la dhaho jirkiisa laga soo nadiifiyo balwadihii iyo it's good maybe marka taana waalid kan ugu daraya aan qosol ku qosnaa ama qarinaya aha waxa qof halkan soo qoray inaan ba soo qortay afka ugu adag ee marka abaay waxa waaye aniga wax ka saa waxa ku sheegaha waxaan doonayaa inantaas aan la hadlaydi wala hadlo waana qaan la sheegay Soomaaliyeed abaay hadaan muddo abaay waxa ku dhahay in umadeen oo mahan joogta in oo sahabeey oo maalkasta hadda soo jibuuti tahayna oo waxa waaye hoona dadkeena in la ururiyo wiya hadda doonaysid muxuu ahaa afarna arba weeye in aan isku duubnaano oo hadii maaha marka la xashad kasta waan aqaanay taasna waa qosol bayga tahay iyo kaftan laakiin kii kale ka shanaadna ku daray hadii ilmuhu ka ahaa aga hadii taas waa tani ma kala fogaa aga umbaal ku darayaa aga ni hadda ha degal ku daray aga umbaal ku darayaa ya marka insha Allah faadmiina waan soo qaban doonaa insha Allah mar baan idin keenaya anagoo dhan qaar ba faadmiina meel ay ugu muqtay laakiin insha Allah walaal soo qaban doonaa dilaya wallahi aad baan ugu faraxsanahay faarax murtiile waxyaabahaas bari dhaweyd waan ka qaylin jiray anagu ay gifa moogtahay been hadda bari dhaweyd tole waan qaylin jiray waa qaylin jiray waxa dadkeeni waa kan muxuu aha wax fiican in maaragtay library la sameeyo kan la sameeyo wan ka hadli jiray waxyaabahan kaga sanqadin jiray kamid ahay laakiin dadkeenu waxa runtii dad ku jirto danta runtii loo baahan yahay waxay ku jirto maba eegan way ka malafan yihiin ma saxsanahay af Soomaaliga adayga badiyo deel ugu weyn baa la hadlayaa ya marka muhiimadeed waxa weeyaan walaal aan ka dhixi galo waxaan doonayaa inaan halkan ka soo gudbiyo anigu umada Soomaaliyeed imika halkan umada Soomaaliyeed meel kasta baa joogan anigu afkan waardiye ka nahay marka anigu meel kasta baa joogan waxaan leeyahay istuugsada sax weeshinin toonti bilisra markii dunida laga yeeshay ay sida dameeraha harteen duulkii maamulayay dulmigii fircoon waday markuu daayay uga heeshay ay dibiga sii caabudeen muuse dabadiisa oo dulmigii noqonkii diinta laga leexshay adiguna dadkayga waxa noqon qaar la duufsadee istuugsada isagoo intaa weyneyn markii yuusuf lagu guulay walaalay dadka u xigay markay ceel ku dalaqsii u doortay keligii dibna wuu maamulay agtiisii adiguna dadkaygaow hadday dunidu ku shawrtay dibindaabiye mooye hadday diiday samaxaaga rabidaayin weeye ku filan inuu ku deeraayo istuugsada istaadihiya oo hala isku duubnaado hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshiinin foonkii yoona soo diray markuu diiday amarkiisa
isagoon dilalkii sharci diinta kala quusan doonida markii uu koray ee dibadda loo tuuray isagoon ilkaha darin markuu xuud ka dalam siiyey caloola dedan markii lagu riday ee uure lagu dayray badna lagu daboolay ee habeen dema lagu saaray dabaqyada madow goortuu daan uga baaqay ee uu yidhi rabba waxaan dulmiyey doorkan noloshii dembigayga dhaaf oo waxaan daana galay saamac isagoo dibdhacay oo u eeg ukun daleel taalla hilib diirka laga qaado dakhli aad mooddo degdegsiiyey xuudkii markuu dib u ceshee tuuray dayibgeeda goortu midhaha eebe uga daadshay deeradii irmaareed markuu deeqda ugu keenay dambarkeeda goortu dhabeed liyada reebay ee uu daweeyey ilaa dib u cusbooneeyey adiguna dadka waxbaaku arkaaye adiguna dadkaygow waxbaa saaqay dunida istugsada istaadihiya oo ha laysku duubnaado hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshiinin dawgii qulaanshadu markay wada diriiraysay iyadoo dareero ah markay dulandulcaynaysay ee uduqoodii ku yidhi wada dugtiyoonaada ay tii dawub kale maxaa daaray socodkeeni wuxuu darbaa soo socdaa iyo duuddii saleebaane iyo inagoon dareemayn inaan dunida qaar joogno damdagugan weeyaan haddayna dul jiidhaane mid waliba duxiisa galo hoosta ha u dego idinkuna dadkaygow waxbaan diirad ku arkaa idinkuna dadkaygow waxbaa saaqay dunidiiyo istugsada istaadihiya oo ha laysku duubnaado hana kala dareerina idinkuna dooda ku heshinin baan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto. Maasha allah maasha allah maasha allah. Dadku adigoo kale inay dadku noqdaan baa wanaagsanayd wallah, waxbaba may xumaadeen. Dadku hadday faarax murtiil oo kale ahaan lahaayeen, waayo dadku isku jiidayaa ya faarax murtiile. Waxaan u arkaa qof leh maxay ahaydee no space for hate, no space, ma cayibka room uma hayno qof leh. Marka maasha allah baan ku leeyahay faarax qof bulshada caalamka soomaaliyeed ku qaaliya, runtii aad ugu qaaliya baa tahay wanaag. May walaal wax weyaan kusoo jiidadaalunbaaanigu waxba tari maayaan. May waxa seenabi waxa hubaal ah, waxa halkan iminka aan ka caddaynayaa waxa hubaal ah, qof kastaaba qalbigiisa ayuunbuu tegaya hubaal ah. Haddaan waxba tari kari waayo ummadda soomaaliyeed balanaya qofka qalad uu ka dhici karaa, laakiin waxa ballanaya haddaan ama qof ha noqdo ama qoom ha noqdo ama qabiil ha noqdo ama soomaali dhan ha noqdo, haddaan waxba tari kari waayo in afkayga iyo adinkayga iyo gacantaydu ka nabad gasho weyaan. Ama qof ha noqdo mana aha waxaan iska dhigayo ee waa wax aan anigu aan qalbigaygu u yahay weeyaan. Waxaanan jeclaan lahaa qof kasta inuu saas sameeyo, inkastoo cadaabaha loo abuuray ummad, cadaabuhu cadaabta waxaa loo abuuray dad, jannadana dad baa loo abuuray. Cadaabta bilaash laguma galo, ilahay cadaabta iska ay caydid sax, amaad dadudishid, amaad wax xadid, amaad wax samaysid, waa inaad wax samaysid, waa inaad kasa samaysid sax. Jannaduna waa caynkaasoo kale oo camal samaysid, wuxuun samaysid, waa inaad tukatid, camal samaysid, dadkan waana wanaagsan furtid, dadkan wax la jeclaatid, dadka aad muxuu ahaa kaamana helan, wax xalaala aad cuntid. Hawu shaqay waa laba shaqo oo muxuu ahaa markaad la yaab maayo, haddaad aragtid soomaali xun oo madcaaya ama soomaali qariiban oo wax dilaya ama qofku waxa weeyaan uu shaqaynaya cid waxa weeyaan dawi u shaqaysanaya cadaabkiisi ku shaqaysanaya xumaantay dhib male kaala fikiisa wanaagunbaa logu wanaagaa lagu dilaa wanaaga kill with your kindness. Hay waxaan sheegayaa ma inuu saa ogaado weeyaan maya inuu shaqaynaya ha ogaado maya. Marka qofku ogaado inuu shaqaysanayo waan fahansiinaya. Waxaan leeyahay waxaad u shaqaynaysaa dhibkaagii baad ha u shaqayn dhibkaaga waa sax. Jannada wanaag baa lagu shaqaystaa, cadaabtana xumaan baa lagu shaqaystaa. Midda kale ifka haddaad nolol doonaysid nolol dadka la jeclow, haddaad wanaag doonaysid dadka wanaag la jeclow, ummadda isla jeclow, walaalkaa jeclow, walaalkii jeclow, jaarkaaga jeclow,
True. The man wax wanaag lagu waayay xumaan lagu waba helo anigu taasi aan aaminsanahay. Mid kale mid baan sheegayaa kale. Ha. Dadku siyaasada ku waashay. Ha. Anigu siyaasada shaqaale uma yidhi. Ragba qosaysa. Sax, you right. Anigu kama caawinayo. May anigu kama caawin maayo. Nin ma istibiro. Sax. Laakiin anigu waxaan haystaa hawl kale oo dhaqana oo hawl ah laakiin ninkii siyaasadda waxay u taalaa sax ninkii madax iska ilaaliya siyaasadda haddii aan shaqo maayo sax waa run taasaa been ahayn waa run anigu qof siyaasiya ma bumbu anigu ma bumbuunayo anigu qof siyaasiyaasha anigu shaqaale u noqon ma anigu ma noqonayo qof weelka u maydhash waa weel maydhidi waxa arkaysaa qof ummad dad kale iyo siyaasad kale iyo isagoo jaarkiisan ka warhayn oo caruurtiisa ka warhayn ummadiisa ka warhayn qoose waa saaxiibdii ka warhayn u doodaya markaa waxaan ula ummadda soomaaliyeed shaqaal aan u wada noqonay muxuu ahaa nin siyaasiya howl wata markaa iyo inaan shaqaale u noqonin yaan muxuu ahaa aynaan isku nicin ninkii siyaasi isagoo haysta baro isagoo ummadda ha kasbado isagoo haysta baro caalamka kale xataa siyaasadda iyagoo falaaqaynaya iskuma dilaan qofna waxba uma arko waa dad xadaariyiina maanta dhan hadday wadwadaan madaxweynahooda sida maraykanka oo kale dee cudka odhanayso maxaa anagu xigaa iyo waa reer hebel iyo ma arkaysid laakiin dadkeenni xadaariyiin maahoo iminka haddii ila siyaasaddu qofku wuu falaaqayn karaa si guuda hufan xataa waxaad arkaysaa qaar caayayo xiiqsan kuwa maxaad dhihi lahayd waxani waa siyaasad qofkani hadduu madaxweyne noqday waxa la nin duurbaantumay cilaaq dalbay madaxweyne qofku hadduu noqdo anu waxaan aaminsana walaalkayna ha noqda mid difaaciyo waxaanan u difaacayn da isagaa durbaanka tuutay marka bulshadeennuna waa inay kala saaraan waxani waa siyaasad no hard feeling xataa kuwa falaaqaynaya ayaan hard feeling mid kalaan ku sheegaya sena mid baan ku sheegaya ummadda soomaaliyeed aan ugu jeedinaya ummadda soomaaliyeed waxay saxmaysaa markaan arko magaalo dhan oo mudaharaadayso le biyo ma haysano magaalo dhan oo mudaharaadayso le ma haysano caafimaad le ma haysano magaalo dhan oo mudaharaadayso le ma haysano layr ma haysano tacliin waarun ma haysano magaalo dhan oo mudaharaadayso mudaharaadaysa wixii iyaga mudaharaadaya 20 b haddii la kordhiyo hedade iska shaqaystaa ganacsatadu wuxuu doonaa ku dalacaa siyaasigu intuu doonna wuu laayaa siyaasigu intuu doonna waxbuu siiya intuu doonna wuu loofiya intuu doonna wuu daaya markaa markaa arko ummad soomaaliyeed ummad soomaaliyeed siyaasad ma aha no siyaasad waa siyaasa qalocan weyaan waxaan ka hadlayaa ummadda soomaaliyeed markaan arko iyagu xaqooda u doodayo leeyahay biyo ma haysanooy caafimaad ma haysanooy dawo ma haysanooy ma dhaktar ma haysanooy ma tacliil ma haysanooy iyagoo sidaa ku toojar garaynaya xukuumadda markaa jirta markaan ummadda saa u arkaa baan u garanaya inay wax fahmin laakiin inta ay leeyihiin hebel baa wax waayey hebel baa la xidhay hebel baa caynkana hebel ha la doorto waayo midda kale muxuu ahaa inta nin faaninayo maan isfaaniya anigu amba maan isfaansho anigu aniguba qof baane aniguba qof baane maan ha qofna uma baahna qof inuu matelo yuray taasoo saxa taasoo saxa dayi qofku inuu qof matelo ba muhiimaaba waa inuu isagu tiisa ilaahay baa karaamiya qofna qof maaragta kamuu sarraysa yuray taasaan been ahayn may maqlaysaa mirtiile khadka yara hadda ku maqlaa maya hadda ha hadda waa ku maqlayaa hadda khadka waa si fiican xismiya marka waxa weeye dadkii waxaa ka maqan qof kale intaad u naclayn lahayd adigu maxaa dunida ka tahay weeye adigu maxaa dunida ka tahay ya what kind of person you are you in this world ya adduyada maxaad ka tahay weeyaan maxaad qof kale kabaa ugu qaadi maxaad qof kale ugu naclayn miyaanay ahayn ha waxa weeyaan walaal dadku kuu qof waxbuu fuliyaa qofna waxbuu fuliyaa
مركا أمدين وحي بها أنت هاي عرية بضان باكوير إني عرية إن وناك العرية إن سمانت العرية إن أمدى لسوك شيء إن أمدى وحي ما هي كشغين إيا لسكا قبطة إن أمدى محال السوك شيء ولا ولا علي ويان وإن آن لسوك شيء إن إن سوشيال ميديا لسكو ماغو وإن لسوك شيء إن إبهن لسوك سعر وإن لسوك شيء وين هلا قف كستو أنها نقطة قف كستو برشطة قالت كجلاي أما إيري حن يري ثم يراي ولا يوا هبل وقت عيبو بي برقي صح وارن تاسم بينا قف كستو برشطة وحن كحلا قف كستو برشطة وحن كحلا وين ها وصمد لهذا تاسم بينا وين هو I agree with وين هو وين لا وهبل وكبرغي وين لهانو كيد سو ساريا قفكا قفكو وانا قسمي يحمان قسمي وين قف صح وين اسكوت ودا جير لو سو قبطا فرت لو ودا ها قفكي وانا قسمي وين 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 لو حنبليهو صح وين لو حن قفكي وانا قسمي سي اولي سي امده لو ليري غليو صح وارون وارون حسن بين هين حسن بين هين ويسكا براندونا ان شاء الله وعي قليل من بيو باهين دادكو داد بدن باشرو ومارك تي اوبن مايندنا قلب فران ومعني نيات فران او وحي دون ايا يو نو رأيبو ومر عاد عدوكو قران اينو والالكا كوچرو عدوكو مركا كان غي هين مركا هدي وعي قليل اي تنجل لصميقا دادكو داد بدن باشرو وناكسن بينو قبوحا just ubaahan reminder illa hasbiyo illa wacyi galiyo ubaah marka anigu aan faraxsanahay faarax murtiile aan wuxuu aha murtiile somali cultural art ka ku soo kordhisay london 20 aad ugu faraxsanahay wadna samaysay wuu ku faraxsanahay somalida caalamka thank you in area the condo murtiile ha lagu support gareeyo in as a somali community waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay waa wax bulshadeenu u baahan tahay bulshadeenu waa wax arreenu u baahan yihiin dhalinyaradeena suuqa gashay in la soo dabaalo in la soo celiyo in dhaqanka lagu soo celiyo in inaka idani no tahay marka waxaan idinka codsanaya oo anigu aan ku darsanaya raay aan ku darsanaya wax yahay baarax murtiile laga siiyo garab arinta uu wado wax ka qaalisani aanu jirin dadku waxay yiraahdaan qurbaha waanu ka tagayna 10 sano maqnaadanka ugu badani uu soo noqdo meel uma socono laakiin ilmeena dhaqanka aan barno luqadda aynu barno taajada aan barno diinta aan barno beer ha isu sheeginina waa yara tagiin waa soo noqdo ugu badan 50 years soo ku aqtaaga badarkiisa markay baxayo waxay wariga ma soo noqonayo aru kama qoro waxba dadka qurbaha ku nool marka intiina badani meel ma socotiin marka ilmihii intay duurka inaga geed lahaayeen ilmaha aan dhaqanka kula dadaalin dhaqanka kula dadaalno saarax murtiilena barnaamijka uu wado muxuu ahaa murtiile somali cultural art laga caawiyo fadlan laga caawiyo inaga idan inoogu jirtaa idinka idan idinku jirtaa inaad ka caawisiin runtii shankaygu waa ma isla dhacayo shaahigu cabiya ايه وكان ولا حسوا ولا حسبه وعرابتي ويان يا وابا عرابتي ديالك ما كاش تنت هايبه هورتا وحنا شيغي بلشتا الصومالية يا ابو كترتا رهانتي سيف يعني اللي قيسو كيرف ليا ايه اللي قيسو ايه سيني بي بليز هيا سيدا وحان شاهد بن عبي يمو وحان اركي الكا الصومالو عيقارين ايه وحان اركي شادي عبدي عبره ولد يمشي مركو حبه يعني يا يا مركو حنا يعني يا سما اللي يسوي سو سوالي كنت هرت ويمن ابيوز كنت كاسو نبر حق ده نبر ويمن ابيوز ما كيبا ويمن ابيوز ما قرن اي ما كاري كاري تاس ناقع ابيوز يا هيا دمر دمر عبريبه ما دمر لا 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 افكار سوماليه
waxaan ogaaday mataqaana soomaaligu mataqaana markuu erd diran yahay qofka soomaaliga ah qofka soomaaliga ah aan maskaxda isku filayn mataqaana markuu erd diran yahay waa marka uu luuq waa marka la garanayne magac kale loo isto komano uu bixinayo markaan la garanayn ee koman bixinayo ayuu soomaaliga horta maryaha iyo hay-adaba sidaan ilaahay arkayn wuxuu isleeyahay magacaaga markaa waxaa jirta mar aan wax duuduubno oo aniga waxa igu dhacay macaan baa igu dhacay soomaaliyey macaan yar baa igu dhacay maasha allah waan fiicanahay markaa berig dhexdaasa waan yar imaaday dabeetana markaan ruwaadaa sameeyo dee muxuu ahaa saaxiibaday baa soo galay qoladii commonka qoladii commonka muxuu ahaan lahaa iyagaa ugu markaasa waxay lahaan aryaa waa kiibu ugu isboobaye maxaan ku lahay maasa abay abay odayga oo ka dhamaatay wallahi odaygii oo ka dhamaatay allah soomaaliya dhamaatay kowli yaa waa maxaan ku lahay wallahi ibna fris wallahi inaan xanuunsanayo oo maxaan ugu dhahay dima oga iyagu inaan ku samayn bay doonayaan aan kaa dhex galay markaasaan markan markaan akhristo dee maxay ka dhex gelin markaan akhristo ayaan yaba lahaa dee dadkan kuma oga masaakiin inaan xanuun igu dhacay macaan igu dhacay ma oga oo weliba aan u dadaalayo oo aan wax matelayo ma oga soo arti maa mise wax waad u daysaaba inta aad macaan kaa baxayo misga daysaaba talow marka waxaan uga jeedaa taasaa dhacday markaa dadka noocaasa waxaan helay alaab wallahi run ahaantii inaan beenadii sheegayne iga caawisay inantan seynab ilaahi khayr ha siiya ayaan markaan xeel wada yeelna meel aan ku yihi macaan baan qabaa dabeetana alaabtaa ayay isoo dartay wallaahi ku qabo muxuu ahaa marda ku qabo miyaaday haa isoo dartay waxa weeyaan qaybta miisaan dhimista qaybta miisaan kordhinta iyo qaybta aanwaxna kordhinaynin mar walbana nafaqajirkaagu helayaa maya anga taa shaqadeeda maahe anigu waxaaba ma ogeyn ba miisaan la dhimay miisaan la kordhiye bahashii waxay noqotay inaan shaah iska daayo kofeega iska daayo iyada oo cunto ah aan cuno cuntaan u cabo dabeetana wallaahi si wnga bedeshay ha wax badan ba iga bedeshay marka seynaba ilaahay khayr ha ku siiyo adiga waad caawisa run ahaantii ha waxaaba diga hiilisayba kuwii commonka maganaas commonka iyo xumaa kuwii commonka oan jiray abo waa ka dhamaatay igu cel orta horbal life miyaa bahash maan haysane ha anigu american accent baan ku idhaahdo herbal life baan dhaha laakiin reer yar waxay dhahaan herbal life anigu herbal life baan dhahnaa harba lif haddaad anugu waxaan hubaa harba lif qula inta kale waxba igama gelin qofkii macaan qaba kanin kan yar qaata macaan qaba in uu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay tahay cunto cunto kale uma baahnaba jirkiisa way soo celinaysaa muxuu ahaa xitaa waxaa suurtagala inaan kaninka uu iska daaya isku dayn karaba wallahi ruhaanti beena idin sheegi waa aniga muxuu ahaa waxaan xayeysiyo weligey ma wax kamaan qaadan laakiin yani wax ku leeyay maan manafacadsan laakiin anigu tan maxayasiinaye manafacad caadi o aniga w murtiile mike check murtiile miy soo wacin murtiile sii sheer gareeya barnaamijka saaxiibayaal sii sheer gareeya sheer hala yurursanin aw murtiile murtiile murtiile
فارح مرتيلة إساقة بصاقر وكاقو أي صاوعين سودة وادة خيارتها بتكوي بطين هذا ما شاء الله فارح مرتيلة دتها سوي قد حق لي بتكي باب بط السوق مركا عن فقرتي مرتيلة كم رد صاد البا فارح مرتيلة سجينا وكجواي سوى شيء كاينا ودا تذكر وين بطيرو سيل ويلي حاتش أضي تانك يا لالا فارح مرتيلة إنه يرسو جينا سوى هلا يوم الدابو كجو أي هذا الكا كوما كلا ترينا صاغر مرتيلة هذا أنا بيتر وقاعد عندي صاغة بصاغر وح صاغر سيام كوار كون ضد كاجد يحركه إساقبة صاقر فارح مرتيلة طوله فارح هديك على كبح كسر نقو سيان كواركو هل كان كايجي يا فارح مرتيلة مبارة يا ما توقع قوي من سوق يا حوجا ما يفرح مرتيلة دي هذا الكوكوة تي موقت هاي قفكو هذا الكوكوة تي وين لدي اللو دي ايام تدك لمر بينا نحكي ليو يساقو مركو هذا ما دو ميبي ها شار قرية برمامجك وسيسو عنا يا برمامجك فارح مرتيلة وحصاقر إذا كما عارك يسون كوكودي عويدي أبوان كده ما أظن ما قايا اللي بن آذن داهي you love Herbalife Nutrition وتشعش على قرتي I know أنا قوان شعلة Herbalife Nutrition شاهد بن عبي دد بيوديني محل عبي سامة كان عبي سامة بير بل عبي سامة don't charge too soon by the day لاتد كان سو ولي جاه كود دق دقين إن عاد وح charge كريسي don't charge too soon إن فرح مرتيلا إنتو كاي مرة يعني شاكاي دين سوى ضيع een markaan galo een fiidiyowyada kale gaaladaas de qarkood ilaahay ba garanayn markaan daawanayo qof negative comment ku lahayn aanad ku arkin waxay doonaan ha ka hadlaan waxay doonaan ha ka hadlaan waxa weeyaan they all supportive waa dad support garinaya dadkooda waa dad macnihii wanaag tusaya kulligood day wa gaalkii inaga la rabay inuu diinta inaga daydo wanaagay inaga daydo ayaa isagii wanaagii inaga horeeya just wa commercial yaran ku tuurayo at the same time wa runwayan hadda faarax murtiilo muxuu yidhi macaan yar baa igu dhacay marka miidiyada meelaha soo galo qaar baa commentka igu soo aflagaadeeya arya wallahi odagii waa ku shubay maxaa waayisan wallahi adiga waa tagtay waa ku dhamaatay yaa sagaal shan jiraabo ekaatay معنيه قفك وحليدي قفك بلا آذنك إن قفك بلا آذنك إنا فيلين كيس هور جريسيد ما قرحبنا ما قرحبنا وايو you don't know what they going through
you don't know their situation. Tay manta qof walaalka ayaa baad hadal oo murtiilo soo noqday. I'm glad ina soo noqotay murtiile. Qofka walaalka ayaa inuu geeriyeysan yahay, inuu macaan ku dhacay, inuu dhuruufo kale hayaan ma garan kartid. Ha ku degdegin qofka walaalka ayaa inaad tiraadid, Allah sida baad u ekaatay, Allah kanaad u ekaatay. Because ma ogid waxa haysta ma ogid. Qof waxa la yidhi laba kala bariday kala warla. Soomaalida waxaan barayay murtiilo waxaan ka hadlayay sheekada adaa ku haysto ku haysana dooneen. Gaalada ma aragtay murtiilo marka aan videoyadooda aan iska daawado de internetka intaa wad galaysaa videoyadooda ay hadlayaan ama ma aragtay live-ka. Qof wax ka sheegaya ma arkaysid. Waa dadkii hadday doonaan qaarkood ilaahayba ma yaqaanaan oo ehel kitaab maaha. Innaga marka maxaal rabayn diinta meelo kaga daydo. Waayo qofkan walaalkaaya wuxuu ku sugan yahay ma ogid. Qof bay iska caayayaan, qof bay waa Soomaalida waxaan ka arkay dadkeena waan jeclahay runtii. Laakiin waa qoomiyadda keliya koomanka isku caydo qof walaalkoodaan ay aqoon ku caayaan. Hadda malahayd macaan baa igu dhacay yar. Waxay odhan jireen koomanka aariya maxaa ku dhacay waarka maxaa ku dhacay aboo waa ka shubee macnihi dayb. Qofka walaalkaaya miyuu xanuunsanayaa, miyuu maxay mugeeriyeysan yahay, ma dhibaatooyin kala haysta. Diiniyana qofka walaalkaaya haddaad hadal wanaagsan dhahay inaad iskaba aamustaa wanaagsan. Markaa xarjinaya Soomaali inay saa isugu dhaamaan sida murtiilo ado hadalka ku haysta oo wata muhimadda haddii halkaa ka baxno taas waxaan uga jeedaa may anaga wax hadalka u kalifay inaan sheego in macaanka ay lagu dhacay dabeetana aan iminka kaladan ka fiicanahay. Muhimadda ugu weyna waxa weeyaan aan ummadda u hayno anagu in aan marba wixii inaan u sheegno markaas horta taa ninka qofkii macaan ahayo waxaan moogaanin waa ka maqlaanina horba life baan leeyahay. Intaan arkay muxuu ahaa siinab kala xidhiidha iyo ohio maraykan ula dhammaan joogaa ingiriiska. Waxaan kale intaa ku darayaa anigu markaan leeyahay waxaan ka hadlay dhaqanka ummadda waxaan u taraynaa waxa weeyaan nachaa qurxoone inkastoo diyaara jibi yaqsan tahay nachaa qurxoone inkastoo dugaada jaanji tahay. Waxaan ka hadlayay inaan muxuu ahaa waxaa ka xumaaday khadkii nin ah nigerian baa igu yihi itilmaan anoo suuqa la dhalmaray bu yihi adreska ma garanaysaa adreska anoo tilmaamaya bu igu waa nin nigerian igu yihi ma soomaali baad waxaan ku yihi markaan tilmaamay ayaan ku adugu yaatay nigeria baan ahayo wuxuu igu yihi soomaalida waan jecelahay hablahooda qurux badan yihiino talogana soomaaliyeed ma heli karaa. Waxaan ku yihi intaan yar xanaaqay hoosta ka xanaaqay ma oga inaan habwaan ahay oo dhaqankayga iyo waxa ilaaliyo ma heli karaa markaasu yihi yes markaasaan ku yihi laakiin waa inay timo dheer lahaato. Aanu ilaalinaa ama qof kasto qoraaya hadii aan ku jiraan ama qof kasto dadkiisu jecel yahay afka ku hadli jecel yahay luuqadiisu jecel yahay dhaqankiisu jecel yahay qof kasto qoraa ama abwaan ah ama fanaan ah waa dadka ummadda u dhexeeya wey. Marka waxaan ujeedadu ay tahay haddaa aragtaan anigaba ku dhaho haddaa aragtaan qof abwaan sheeganaya ama qoraa sheeganaya oo ama qabiil taageeraya ama qaar taageeraya maaha waa beenti
waxa uu sheegay maaha way anaga waxay qasbay waxa anaga qasbaya ilaa Jabuuti ilaa Gaarisa ilaa jigjig umad wada jecel oo afkooda aan ku hadlo oo ku gabyo ayaa ku nool marka qasab aan lagu hayo may wax qasab igu ah may waxa qasab igu ah may waxa qasab igu ah inaan wada jeclaado inaan wanaagooda wada toono ayaa aniga qasab igu ah aniga waxbay kama gelin ninka mandaqad wax ka ah ninka meel gaara haysta laakiin anigu iyagoo dhan oo laysku duubay oo laysku daray oo aan xabadi ka maqanayn ya ayaan ahay baan kuuli ayaan ahayo ku dhaqan waa sax may wallahi dadku aad bay ku jeceliyeen adaana ka kasbaday adaa geystay meel taana iyaga ay gashaday taana iyaga ay gashaday marka guri kasta lagu soo dhaweeyey ee meelba lagu soo dhaweeyey ee qof kasta muxuu ahay soo dhaweeyey ee qof kasta taageeray iyaga ay gashaday in aanan kala xigsan in aanan kala xigsan su-aal sima waxaa jira qofka sax ugu ixtiraamo mabdiis sax sheer garay lagu ixtiraamo isagu waxa uu qalbigiisa uu ka ahay muxuu ahaa hadday noqdeen boqolkii badanaayay ma qashay boqolkii badanaayay boqol dolar boqolka dolar marka la sarifee wuu bataa mugdi boqolkii badanaayay hadday soomaali noqotay ya sax waa run sax anugu isagoo boqoloban anugu isagoo boqolo xabadi ka maqlay maan sheer ku haysta boqol boqolkii sidiisia waw wallaahi de waxa weeye day dhigaysaaba waxaba dhigaysaa murtiila somali cultural art halkaasaabad intaad frame gelisid ma taqaanaa frame intaad gelisid baad derbiga ku sharaxaysaa waa waxyaabaha loo baahan yahay inay caruuro arkaan oo looga sheekeeyo loo may fahanti souvenir loo isticmaalaa waxyaaba ay usoo daawasho tagaan waxyaaba la tuso lacagayowgii hore waxyaaba badan waa history history badan waa in la dhigo dharkii hidiya dhaqankii everything meesha waa in la dhigo wey aad hadda abaabulis wax badan aan kaa dhex galo bliis qabiil waan ka weynahay haddaa qolay moodeeni qolay moodeeni warqaarada midoobaanaho qira ilaahaye boqolaal quruumood ayaan qaadigooda haye had boqoonka kiisa ma wadaan qayb kuleeyahaye qalwaanu reeruguma jiro qolay samaysteene warqaangaar ilaah ba iga dhigay ma qoysnahay ninkaan iga qab weyneyni mar hadduuse qodha iska bido way isqabsaanaynaa mar hadduuse qodha iska bido way isqabsaanaynaaye qasabna maaha ruuxay sigtaan inuu qunaadaaye mid qariban ayuu noqon karaa oo qalqaaliyahe qof kastaana waa qolaad iyada ha ugu qiroon ee ku dhiisaa qasabna maaha ruuxay sigtaan inuu qunaadaaye mid qariban ayuu noqon karaa oo qalqaaliyahe warqaabiil bahaabiil muxuu qoorta uga gooyey qodxan buu adeerkii u dhigay qoonta nebigeenna lamsoonay dadka iyagaana ku xidhan qowlalkiiyo baytaangeyn ummadayda qiimaha leh ee quruxda loo yeelay ma ogoli qalloocshiyo inuu khayrab maamule ee qarbadadu intay nool yihiin khayladan wadii qabiil waan ka weynahay haddaa qolay moodeene warqaarada midoobaanaho qiray ilaahay
boqolaal quruumood ayaan qaadigood ahay hadboqoon ka kiisama wadaan qayb ku leeyahay qalwa anigu reel ugu ma jiro qolay samaysteene qaangaad ilaah ba iga dhigay qaari maamulan ragna waxaan noqoysnahay ninka aniga qabweynayne mar hadduuse qoodha iska bido way isqabsaanayna ee mar hadduuse qoodha iska bido kabigaas noo soo join garaysay, noogu sheekaysay, noogu gabayday, nala share garaysay suugaantaada. Maaragtay waxaad tahay abwaan qaaliya runtii. Abwaan qaaliya maxay bulshada Soomaalida ku qaaliya ay wada jecel yihiin runtii, waa ku jecelnahay. FIFA Faarax Murtiile, nolow intay nololi jirto, waa ku jecelnahay. Waad ku mahadsan tahay sida sharafta. تايم كا قيمة بدنا نجلسينا وكاجا ما هاد نقينا مركا بلشوي وكاسا ويدن لسو أنا يفرح مرتيل ما أنت واحويان تايم بينو سلا ولا قادن ناي ويدن سلام يا فرح مرتيل يري مل أبوان كجبيي كه الله يد وحوي لو ما ضو بريخرو شعلنا هاي كلين نولي كونت سود وهذا قفكي ودافي فيديو جن محيي هذي soo cisho fadlan ee muxuu aha alaabtana waa waxa weeyaan Herbalife Family Nutrition waa Herbalife Nutrition qaybta miisaan dhimida qaybta miisaan kordhida iyo haddaad rabtid inaad waxbana dhibin waxna kordhin oo aad doonaysid nafaqo dhameystiran jirkaagu helo igala soo xidhiid luuqa ama messengerka waa sidii ixtiraam oo idin la igala soo xidhiid haddaad u baahantid inaan ka caawiyo مال كستة دافع عام كون كوجو صوت دري كرا هذا يكون بضط أفرع شيء قادم كرتا يتير حنونا بضنا وي كاع ونيسا رنتي يجلس صاحي ليدا أبوان كوا كيد كا معركتي دين كور رمي وحتر كيدا رنتي وسو أركي ونستعمالي ونستعمالي دونا أنا جوان استعمال رنتي وحبذن بيسك كي بدلي حاجة ميسان كا أنتي إلى سعتي أيا إجران كرتا أنت هذا يركتي هذا أركان لكن أنتي مجرنا يساعي إن intii hore ila socotay runtii way garan karaan difference-ga way garan karaan aan waxan ka helay not only miisaan dhimin kaliya kama helin waxan ka helay awood aad u fara badan waxan ka helay daalkii oo iga baay caajiskii oo iga baay aan muxuu ahaa ma sha Allah waxan ku noolahay in healthy life active style ayaan ku noolahay wayo waxan big difference ban skaarkay waxan awl caajis iyo daal iyo culays iyo waahsi iyo jir xanuun iyo masalado ay xanuuna iyo jilibaan hadda koor ka dhaawacmay waxyaabo badan ba walaalayaal aniga aan kaga wanaagsanaaday runtii adoo miisaan dhimaya ama kordhinaya noocay leedahayba ka isticmaal ama just doonaya inaad waxna dhimin waxna kordhin mar walba waxaad helaysaa nafaqo dhameystiran ayuu jirkaagu helayaa iyo awood fara badanna waa dareemaysaa awood aad u fara badan daal baa isteynaysin caajis baa isteynaysin xataa waxaa farxad baad ka qaadaysaa qofku markuu helo complete balance nutrition nafaqo dhameystiran markuu jidhkiisu helo hinda xasan thank you walaalo complete balance nutrition markuu jidhkiisu helo oo jirku nafaqadii u baahnaayo dhan helo maskaxdii baad ka dareemaysaa farxad badan energy badan waxyaabo badan oo aanan qabsan tirin baan qabsadaa waxyaabo badan oo aan runtii aanan capable ahayn ba maanta ii qabsooma energy badan oo aanan lahayn baan leeyahay masha Allah at the same time I'm losing weight oo weight kiyo iga dhacay oo aan ka raystay culayskii iyo magaranaysa desaan idin sheegay ba hadda kor culayska isarna 200 pound baan ahaa markaan bilaabay Herbalife Nutrition صدح بلود كهر بام بلابي الحمد لله رنتي ويت بضم بيجا قدعي I lost a lot والله إن
انرجي فر بدن فرحات بدن بان كهلي ود ما هدسنتي هي قفكي مركا وباهين لقى عاوينا لوقا اما مسنجر كوي قلا سو خيريدا يا دكدان وا مخي دكدان دي عريسني دكدان عريسن لا سو توراي وا مخي مارا عيد عاي وخ كشيغي ان هغا داي دي انغو دك عريسن مركا خير با يدير رجينيا ود ان جعل هاي نولي كولانتي نبدي ود ما هدسنتي هي تاوشدينا ود ان